maamulka gobolka banaadir ayaa kulankan qayb ka ah kulamadii lagu xoojinayo xiriirka dawladaha hoose ee muqdisho ay la leedahay dawladaha hoose ee magaalooyinka waaweyn ee dalka la qaatay duqa degmada beledweyne mudane khadar xasan afrax xogayaha guud ee gobolka banaadir mudane cumar cabdirasaaq xuseen ayaa la tilmaamay ujeedka uu yahay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga ka kala dhexeeya dawladaha hoose ee dalka gaar ahaan adeegyada bulshada iyo dhismaha maamulka hoosaadka si talada dalka dib loogu soo celiyo shacabka sidoo kale xogayaha ayaa xusay maamulka gobolka banaadir oo muddooyinkii la soo dhaafay waday qorshayaal lagu adkeynayo xiriirka dawladaha hoose ee dalka maadaama qorshuhu yahay in dalka ay ka dhacaan doorashooyin duqa muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka banaadir mudane cabdiraxmaan cumar cusmaan injineer yariisow ayaa dhankiisa kulan soo dhoweyn ah la qaatay duqa beledweyne iyadoona lagu wareejiyey gaadhi bas ah oo loogu talagalay in shacabka u adeego duqa beledweyne mudane khadar xasan afrax ayaa uga mahad celiyey maamulka gobolka banaadir soo dhoweynta iyo iskaashiga lagu adkeynayo maamulka hoosaadyada dalka maamulka gobolka banaadir isagoo ka duulaya baahida loo qabo xoojinta iyo iskaashiga dawladaha hoose ee dalka ayuu wada tashiyo lagu adkeynayo iskaashiga dawladaha hoose wuxuu bilihii lasoo dhaafay la qaatay qaar ka mid ah madaxda dawladaha hoose ee magaalooyinka waaweyn ee dalka cabdisabad jaab maxamed cabdisabad gere telefishinka erial